magaalada Mina Police ee gobolka Minnesota ayaa waxa ka dhacay shir gaar ah oo ay soo qaban qaabiyeen qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Qaatumo ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Jaaliyada ayaa shirkani waxa ay ku casuumeen xildhibaan Professor Ali Khalif Galeed oo ka mid ah xildhibaanada dawladda federaalka ee ka soo jeeda deegaanada Qaatumo ahna xubin ka mid ah gudiga loo yaqaan gudiga fulinta deegaanada Qaatumo ama G11. Professorka ayaa waxa uu ka warramay xaaladda siyaasadeed ee dawladda Soomaaliya hadda halka ay marayso, waxa uuna professorka marka ugu horeysa u mahadceliyay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in ay yihiin shacab u haya dadka reer Qaatumo xurmad iyo taageero. Hase ahaatee waxa uu ku dhaliilay dawladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh in ay gabtay wixii ay ka mudnayd maamulka Qaatumo ama ay ku lahayd nidaamka dawladda federaalka. Professorka ayaa waxa uu sheegay in uu ka doorbiday Xasan Sheekh in uu la safto ama uu la fariisto maamulada Soomaaliland iyo Puntland inay kala weynaatay in uu Qaatumo wax u qabto. Waxa uuna u sheegay shacabka deegaanada Qaatumo in dawladda hadda wax xamar ka jirta wax ay u haysa Qaatumo aysan jirin. Anuu midaan rabaa inaan wax ka idhaaho waa xamar. Midda dhabtii waxa weeye dadka xamar ku nool, dadka Soomaalida ah ee dhulka ku nool, cid Qaatumo uga taageero badani ma jirto. Ummadda dhulka ku nool dariiqaadoo maraya hadduu maqlo qofku waa Qaatumo waa lagu soo raadinaya. In badan baa annagoo dukaano yaryar wax ka iibsanayna kaftan kaftan iyo ama aniga ay garteen Qaatumo waa lagu soo joogsanaya. waxa la idinku sameynayo iyo ficil la'aanta dowladdan magaaladan joogta aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummadda dhulka ku nool Qaatumo waxay ummadda Soomaalida ugu fadhido waa ka dharagsan yihiin, waana aaminsan yihiin. Warbal idinku dagaal horta ku qaadayna ummadda. Haddii aad dhulkan iskaga hortimaadaan, warbal meelo fog oo wax ka soo baxo oo badan annaku aan nolaanahay, dadka dhulka ku nool Qaatumo boqolkiiba boqol waa aaminsan yihiin. Balaayo waxay ka dhacday hot seatka marka lagu fadhiisto, ciddii markaa mas-uul noqota ee ama loo doorto ama isagu noqda wax kastabaa ku qabsaday meesha fadhiista, dadkaa weeye dadka xisaab yar oo hoose markaa aada ninka xamar madaxweynaha ka ah umana sheegan mayno Qaatumo se way dooratay. Hadda weliba iyada oo choiceskaanu sameynaynay qaarkood ay aad iyo aad iyo aad noogu cuslaayeen, yaanu dooranay u kampeyn garaynay. Waxaana nagu kallifayay markaa wixii la tartamayun baanu aragnay. War arma isagu ugu roon yahay wadaadka iyo dadkaagdho markay xisaabtameen. Bal hadda xisaabtu kala heerheer bay leedahay. Waxaan wale meel hoosey ku hakadeene waxay yidhaaheen hadday Qaatumo iyo Soomaaliland tahay waxa inoo manaafac badan Soomaaliland, hadday Puntland iyo Qaatumo tahayna Puntland baa inoo manaafac badan, hadday labadaba la isku darayna oo ay Qaatumo diidan yihiinna dee bahashaas waa marma doonto. Meel cad bay martay. Horta xisaabta la dhigtay waa taa, wax koonfur jooga magaca doonaysa u bixi qabiilkay doonayaan ha noqdeen oo Qaatumo wax u haya oo leadership position jooga ama political class ah dadkan uun loo arko shaashadda ka muuqda ma jirto. Believe you me, aniga Xasan Colaad personal oo naga dhexaysa ma jirto weliga. In my life mana arag mana maqal. May 2012 ba argiisaba iigu horreysay in my life. Horey ninkaa wuxuu aniga personal i yeelay ma jirto. Waxa uu i yeelay ee risk kasta aan rabaa inaan u qaato waa laba arrimood.
ومدنمدا سومالدا إيا دانها خاتم وواوان Professor ka ayaa isago oo ka hadlaya sida uu ku dhismay maamulka qaatumo ayaa waxa uu sheegay maamulka qaatumo inuu ku dhismay hab sharciga waafaqsan dawladda federaalka waxa uu sheegay shirkii lagu qabtay magaalada Taleex ee lagu sameeyay maamulka qaatumo inay ka soo qayb galeen ilaa iyo 13 isim oo ka soo jeeda deegaanada 120 caaqil iyo sidaas oo kale wax shacabiga oo isku raacay guud ahaan maamulkaas waxa uu yiri shirkaasi sidaas oo kale waxa loo saaray ilaa iyo 3 gudi inay ka soo taliyaan arrimaha waxa ayna 3da gudi ba isku waafaqeen in dadka deegaanada ku dhaqan ay yeeshaan maamul madax banaan oo u gooniya waxa aynu wax ku noqonay ee Soomaali iyo adduunka dhan inay ugu soo joogsaday waa wixii ka dhacay geedka birdaha hoostiisa oo muxuu ahaa dad kale oo Soomaaliyeed oo meel kala jooga oo inta isu tagtay halka reer SSC markaa waxay lahayn 13 isin 13kii isinba waa joogeen waxaan u maleynayaa qiyaasta ugu dambeysay aan maqmaqlay ilaa 115 caaqil yaa SSC dadkoodu lahaayeen ilaa 70 camal baa joogay culimadii baa joogtay wax garad badan oo bilmithaal aan iska soo riyoonayne muddo laba bilood saddex bilood waxa waddanka ku wareegayay shirkii khaatuma one ee London waxa ka soo baxay dad meesha in loo diro war sugana laga professorka ayaa shirki ka bacdi waxaa laga weydiiyay su'aalo bal xaaladda hadda iyo talada waxa ay ku aadan tahay iyadoo la weydiiyay mar hadii uu maamulki dawladdi federaalkana sidan yahay maamulada kalena ay u dhaxayso xurguf iyo isfahmi waxa ay taladu tahay professorka ayaa waxa uu sheegay in talada kaliya oo u taala dadka reer qaatumo in ay tahay in shirka ka dhici doona Taleex ay iskugu yimaadaan dhammaan dadka wax garadka ah oo idil lana doonayo shirkaasi in ay talooyin ay ka soo baxaan hadbana la sameeyo wixii laga fursan waayo waray waxan meesha yaala wax loo adkaysan karana maaha waxaadaynu khaatumanahayna shirka Taleex ay tahay khasab inagu tahay inaynu tagno inaynu tashano inaynu marka kan inaynay naga mahmahan baynu u baahna shirka in la tago dhaqso loo tago wuxuuna ku xidhan yahay dhaqaale waa khalad waa dhacay khaladkaasu waa dhacay garowshiye badana waa xaq in laga bixiyo laakiin meesha lagaga bixin karaa waa Taleex oo la tago waa Taleex oo la isu diyaariyo oo markan priority-ga mudnaanta koowaad shirkaasa leh dhaqaaluna u baahan yahay cidii ka cabanaysa oranaysa G11 maxay samaysay lacagti xaggee geysay maamulka xaguu geeyay Axmed Laari TV ga Somali Sat magaalada Minneapolis.